Sunset. أهلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من البلد دونك جوكتين ولا لا قلبي قصدوا هذا يوتيوب جنال كاداوين سانو منير أوفيشيال قايس وحسارنا هاي وضدي أكو قارنين ليح بقول أو كنو سبسكرايب ريسا قف حو عرر بقول كن قف حو عرر شن بقول كن قف نو حو عرر ليح بقول كن قف كلا نو حو عرر مليومات مركا هذا ما أنت مالين تينواي هيني لا ريمنتين سوري هذا ما أنت عينين يا هس هس تو عصوق هذا ده حد النور شيء ده حد النور شيء هس تو عصوق هذا ما قاعد أحلى كاب النورة نتبادل نور رياكشن كده يسوي ديره ويجي سجى يا جرو أو منير محاري رياكشن كهس أكو هس تاع ده هاي and they have done nurse who is they have done nurse horta ya way they have done nurse they have done nurse halmido isku raacsanaha jiro waa fanaanka ugu dulqaadka badan ee social media ha soomaalida ay isticmaasho ku dhex jira sidoo kale they have done nurse dibaato lo geysanin oo maanta u dhiman inay yar tahay aaminsanahay hadii aan la idin xaaskiisa laga hadlo hadii aan la idin isaga shakhsiyadiisa iyo raganimadiisa laga hadlo hadii aan la idin isaga laga hadlo nafsadiisa timihiisa laga hadlo garkiisa laga hadlo wajigiisa laga hadlo gacmihiisa laga hadlo wax kale iska daaye xitaa waxaa loo dhaadhacay oo loo gudbi ilmihiisa yaryarka in laga hadlo marka saasay tahayne inta aan ka baranada yahdan nur shiba qof wanaagsan hadanana waxyaabaha xun xun indhaha ka qabsada iskana dulqaata yes marmar qaar oo waxaa jirto oo anaga aanan dulqaadan karin laakiin still isoo xanaaqsan buu ninka aanan arkin aniga لقد نور شواكم هدي أي دهرين وحكو خير كرتا قف آدم أركينين يسقى حنقسن مركين تسلو يسقى قدبو هاستان وهاس خروح بدن هذي هذا معان بدن بدن أي صوت رواد داود بين مينين شيء غير تينا كده وانا مينين بهاي so let's go كابا نورا ها هاستو حال دايركتر جري فرحية dareeski iyo macna makeup ki wixii qurqurxinta heesta ay u baahan tahay dhan wax sameeyay farxiya sidoo kale xaaskiisa way intee agreenayna barasho wanaagsan heesta ereyadeedana waxa sameeyay maxamed murtaawi laxanka waxaa saaraa dhiile qof ugu qorta magacaas ma fahmin magac nooc u yahay muusigana waa mustafa karaama oh kaamirooyin iyo qalab qurux badan la isticmaalaya وقالك عادي ما هني ده يحضر نور شيء هي ساعة ما انت ادي ادي ابو فدودي ابو ابو Let's go. Oh shit. أبو أبو يرك اللحن كان سمي أما أبوان كان اللحن كان سمي Oh my God Oh shit emotion kii dareenka uu muujinayo inaba caadi ma ahan abwaaniina la sheekaystay ama aqoon aan u leeyahay jirto xitaa inta aan social media soo galin waxaa jirta abwaaniin aan garanayn waxyaaba ay ku dhariili jireen dayaxda nolosha waxa ka mid ah xitaa hees macnaha like calaacal ah ama murugo ah hadii loo dhiibo inuu qoslo laakiin heestan inaba caadi ma ahan macal jilinkeeda emotionkeedu ku daraya oh no saaxiibo muqdishona waa joognaa dhalinyarada muqdishiina caynaya micnaheeda ma ahan
qaar dadka qaar heesa qaarka caadi u labista labiskooda macnaha maxaa ka qaldan ninkan qaab qurux badan uu xiisi isugu dul saariyin u diyaarsan yihiin nin xaas raaliyi guursaday intaas aa idin leeyahay meelaha macwiis yari soo qaab daran ha xirnaanina ya awow aawo sometimes harim xamariya ila naqanaysa xamari xamari haddana hindi hindiya ku dhadhamay aw cameramankan who is who ayaway cameramankan yaway laakin ay bro Lightcast gadaal Soomaalidu way ku dhibanayeen cameramanka ugu horeeyay oo arkay muuqaalkan sameeyay magaciisa gooni u fiirin doona inaba caadi ma aha. Ay! Taa muuqaalkiisa idaawo ku dhahay muuqaalka wuxuu ku leeyahay idaawo. Taa kale heesta erayadeeda qaabkii isugu dheelitirin yihiin. Hata waxa ka sii saameyn badan laxanka heesta saaran macnaha ereyada si walba jecel u yihiin iyo ammaan ay u yihiin haddii uusan laxanka kaa gedi karin macnaha ma soconayo macnaha ereyadaas ma soconayaan abwaanku wuxuu ku khasaaray naqanayaan kadeedka dhan adag iga dhowro location-kan caadi ma meel hotel miya I don't know meel aad iyo aad qurux badan design ki loo sameeyay qurux ah yeah dayh dal noorshe like fanaaniintu way kala yihiin kuwo macnaha codkoodu uu macaan yahay macnaha codkooda macaan haddii xataa in ee aa iska dhahan macaan uu soo baxaa macnaha kuwani codkooda ma macaano laakiin dhuuntooda iyo qaabkii loo heeso iyo xabadka qaabka looga soo saaro iyo micnaha meesha laga heesay garanayaan micnaha bu'da laga heesa ma aragtay bu'da hoose oo laga heesay garanayaan micnaha dayaxdal wuxuu isku darsaday codkiisa macaan ah iyo meesha laga heeso ama dhuunta heesta laga qaado heestan saani ku habboon tahay heestan waxay ku habboon tahay qaybta xabadka in laga qaado heestan waxay ku habboon tahay qaybta dhuunta in laga qaado micnaha way u kala soocan yihiin misaga qasno sidoo kaleeto waxyaa ha macnaha xog aan maqlay oo isoo gaartay ayaa jirta dayax dal nuur shaheysiisa inta magsar ma lagu darabo waa codkiisa caadiga inta ugu badan waa la qurxiyaa laakiin magsar fanaaniinta magsara aada loogu caawiyaa fanaaniinta soomaalida gebi ahaan magsaraa lagu caawiyaa hal ama laba waxaa jiro codkooda oo magsar aanan u baahnayn nadiife keliya waa laga duubaa kadina autotunkii waxaasaa loo saxay iyo waxyaabaha yararkii u baahiyin sidooday kusoo geliyaan dayax dal nuurshe fanaaniinta siinu ku jiro waa maqlay
وحانا مرخاتي كنهي حاسكيسا الله شرف الله بخرو إني كاب النورة ده سحظة هي ده تاي كاب النورة كاب النورة سيا كنا تهاي أي هاستو ده مستر مع صديق دونا لينكيكا وحلاقة هلا مش ميلان هدي أجعل لهين هاستن معنا ملو تلاقيه جعل صم يزورا خو شجع نورشان جعل كمان ما رن طول المعن هدي أنا جعل لهين جعل صم يسو وحب ميلها سو تجنانين وكو شيء ويا so سيدو كلاتو وكو ما سنتين دا وجود فيديو كان دا وتن متين هذي وما سنتين سيدو كلامان تو حرام سقاسينا انتو ugu mahad celiye dadka ii soo dira ama igu soo taagaray ama ii soo share garay markii wax cusub oo in laga hadlo u baahan ay soo baxaan aad iyo aad u mahadsantiin dadkiinaas dadka kale oo iga duwantiin mushahidiina alkiram dhammaantiin waxaan idin leeyahay peace.